السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما أصحابته وحوي سود وهذا مقعي وباشا عبد القادر موسى جنال كداون السنة وباشا فكس إن شاء الله جنال كأصحابته وسود ذات هاي وحوي سبسكرايب صار هدا هوري وشوفتنا وحوي شير قرا أصحابته هذا لو ذاك هذه أدباني السلام يا أسبوع وحوي إلا الله أسبوع وعن كلام مقرين حنون يو تقانا وحلم ذا وشري درتيس وحوي هل كان أونلاين كما صنع قلنا ما أبديت marka insha Allah hadda kadib waxaan rajeynayaa in aan fursadihii suuqa iyo magaranaysaa iyo saan suuqa iskula falanqeyn jirnay fursadihii trade ideaskii ina waxa weeye signaliskii dhalinyarada waxa weeye sidii freega mataqaana aan kula wadaagi jirnay insha Allah inaan kula wadaagno guys soo dhawaada insha Allah waxaan rabaa halka caawina ku falanqeeyo waxa weeye suuqa fursadaha waxa weeye asbuucan ka bannaan iyo fursadaha waxa weeye jaanisada looga baahan yahay sidoo kalena waxa weeye aan ku sii daro ogeysiis waxa weeye maadaama aan asbuuciyana ka maqnayn laba asbuucina waxa weeye insha Allah aan waxyaalo kale waxa weeye ku soo kordhina hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan falanqeyn doonaa insha Allah lacagta dollarka waan ka bilaabayaa insha Allah haddaan waxa weeye waxaan oo dhan aan tirtiro oo aan mar labaad aan waxa weeye soo qaato lacagta dollarka maxaan ka sugeynaa lacagta dollarka insha Allah waxaa laga sugayaa fursad buy ah hadduu Ilaahay yiraahdo fursadda buygaana waxa weeye 4 hour ka haddaad tagtid waxaa moodaa in weli aysan isdhamaystirin lacagtan oo lacagtu waxa weeye si lagu aado ama buy u aado waa inay waxa weeye soo dhamaystiraa marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay dollarku waxa weeye fursad buy ayna siiso kadibna waxa weeye hadhow long term ayna siiso insha Allah sell dollarku waxa weeye journalkaas ku jira saa u jeedaanba dollarku wuxuu ku jiraa journalkaas zoneska suuqa hadda sawiratina waxa weeye halka waxay noo tahay meel zone ah oo 4 hour ka baan joognaa hadda si fiirisa halkan waxa weeye waxa weeye waa demand zone weeye marka demand zone ka markii laga tago oo lagu soo laabto waxay noqonaysaa suuqa meesha meel mar labaad waxa weeye laga kaxaynayo hadduu Ilaahay yiraahdo marka meeshaas waxa weeye rajeynaynaa suuqa lacagta dollarka inay noo timaado kadibna waxa weeye fursad buy ayna siiso fursadda buyga waxa weeye waa ilaa waxay soconaysaa halkaa ilaa meelahaas inay socoto insha Allah marka halkaa waxa ku jira waxa weeye halkan hadda si fiirisid waxa ku jira halkaa waxa ku jira smart waxa weeye money oo halkaas waxa weeye equal highgas in waxa weeye la cuno kadibna waxa weeye buyerska suuq waxa weeye ay kaxeeyaan oo halka ay geeyaan kadibna adigu technical ahaan waxa laga yaabaa halka inaad tiraahdo waa 3 touch laakiin inta lagaaga dhufto asrka in la soo dhaco marka waxaan sugeynaa insha Allah halka maadaama la taabtay taabasho koobaad tan taabasho labaad ay tahay waxa hadda socday inuu yahay mid resection yahay kadibna waxa weeye in la soo dhamaystiri doono taabashada saddexaad marka kadibna suuq taabashada saddexaad laftiisa uu ugu tagi doono button within button caadi ah oo halkaas waxa weeye journal lagu geyn doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo marka waxay noqonaysaa 1 iyo 2 iyo 3 plus 1 iyo 2 iyo 3 plus smart money oo aad taqaanid waxa weeye journalka aad ku trade gareynaysid 3 touchkii wixiiba waxa weeye in mutaqaana uu ku saacido marka fursadda buyga insha Allah laakiin waa qaadanaynaa inta halka laga gaarayo waxaan sugeynaa fursad buy insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo in suuquna siiyo fursadda buyga marka see uga faa'iideysanaysaa fursadda buyga waxa uga faa'iideysanaysaa asbuucan laba midba waxa weeye waa ka sugi karnaa haddii lacagtu hadda suuq meeshu maraya hadduu hadda ka laabto barta hadda uu marayo suuqu ayadoo halka la soo gaarin haddii laga laabto waxa ogaanaysaa in aan fursaddaas selka weli aysan dhammaan si fiican hadda ay fahanteen baan filayaa haddii selka waxa weeye hadda socda uu saa ku laabto waxa ogaanaysaa suuqu in waxa weeye selkaas uusan weli subay ugu aado soo dhamaystirin laakiin uu soo aadi doono waxa weeye sel xogaa uu soo aadi doono kadibna uu soo dhamaystiri doono kadibna waxa weeye marka buy uu aadayo laakiin sida hadda lacagta ay ku socoto hadday ku soo daato oo tabta hadda ay ku socoto hadday ku soo daato halkan la yimaado marka buyga ka labayn maysid laakiin meesha hadda la maray kanalka buyga furmay hadduu sii socdo waxa ogaanaysaa in waxa weeye halkaas lagu soo sameyn doono test lagu soo sameyn doono suuqa halka waxa weeye fursad buy ah fursad sell ah ka soo raasitid halka lagu tago fursad sell ah ka soo raasitid kadibna waxa weeye ilaa halka ah ka soo cuntid hadhowna haddana waxa weeye fursad buy ah waxa weeye halka uga qaadid marka suuq wuxuu sameynayaa suuq uu diyaarinaya wuxuu sameynayaa channelkan yarka ee baatanka uu dhamaystiranaya oo soo dhamaystiranaya marka 1 iyo 2 iyo 3 yar buu noqonayaa kadibna waxa uu saas buy ku aadaya haddii kale oo selku sidiisa uu ku soo socdo waxa ogaanaysaa in mataqaana lacagta ay selkii soo dhamaystiratay halka la keenayo kadibna waxa weeye saambay lagu aadayo marka halkaas waxa weeye meeshaas haddii suuqa tabta kanalka uu ku laabto meesha uu ku laabto oo halka uu yimaado fursadda selka ka soo cunin la halka kadibna fursad buy ka cun haddii selka uu soo dhaco halka la yimaado
waxa weeye lacagta hay imbalance awood lay sameynaysaa kadib correction bay gelgelaysaa kadibna waxa weeye way sii soconaysaa marka taa halkaas aan u gudbaya dollarkana faanteen baan rajeynayaa insha Allah qaab dhismeed runtii qurux badan buu sameynayaa haddaa fiirisay xataa mataqaanaa halkan waxa weeye mataqaanaa equal wuxuu ka samaystay low yar buu ka samaystay uu soo cunay inuu si fiican u socno halka uu yimaado kadibna waxa weeye marka buy ka faa'iideysto insha Allah haduu ilaahay yiraahdo marka suuqu mar walba oo mataqaanaa meel uu ka soo dhacayo waxa weeye qaab iyo structure buu soo dhacaa marka dollarka dalka u gudbo waxaan u gudbayaa insha Allah lacagaha asbuucan ila shadona waa maxay waxaan tagayaa lacagta la yiraahdo GBP USD baan ka bilaabayaa GBP USD ayada maxaan ka sugaynaa insha Allah GBP USD qaabkaas inuu falaqaysan tahay in waxa weeye short term sale ka aan ka helno short fiican weeyaan filiya waliba wax fiican baa ku jira bibis badan baa ku jira ilaa waxa weeye waxa ku jira 116 bib oo sale inaan ka helno kadibna waxa weeye aan long term buy u qaadana ayadana marka ayada GBP USD waa hadda dollarka oo kale inta yarta sale inta dollarka oo kale wuxuu soo dhameysanayaa Soomaha sale yar kadibna buy buu aadaya tanna inay waxa weeye buy-ga yarka ilaa halka soo dhameysto kadibna waxa weeye soo dhacdo oo sale soo aado dollarku marka uu hadana korka soo dhameysto ay hadana tanna waxa weeye buy aado dollarkuna sale soo aado insha Allah marka daily time frame aan tagaynaa ayada maxaan ku qaadanaa ayada maxaan waxa weeye sale ka uga rajeynaynaa anagu market structure iyo with zones bas la isticmaalnaa iyo ma garanaysaa iyo zoneski iyo wax walba isla isticmaalnaa marka daily time frame ka hadda tagtid oo kale waxa arkaysaa lacagtan inay ku jidho inay channel qurux badan runtii ku jidho hadii trailing aan si fiican u saarto lacagta waxa arkaysaa halkan in waxa weeye ay laba taabasho ka sameysay halkan corona maxay ka sameysay laba taabasho oo kale marka hadda qaab dhismeedka hadda suuqu waxa weeye sida hadda aan rajeynayno waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye in imbalance meesha maadaama laga sameeyay waxaan correction ay noqdaan kadibna waxa weeye imbalance la dhameystiro laakiin halka dhexdiisa ku trade garanaynaayo waxa weeye lama soo dhameystirin tastigiisa fiican lama dhameystirin waa in halka la yimaado zoonkaas aan calaamadinay halka hadda si fiirisid halka waa candle sell buy hal candle sell ku jira kadibna buy baa meesha waxa weeye ka dhaqaaqay marka meeshaas waxay ku noqonaysaa zone demand zone ah meesha hakadka uu galay markii lagu soo laabto waxay noqonaysaa meel suuq laga iibiyo waxa weeye buyers suuqa ay ka soo galaan oo waxa weeye laga gato marka meeshaas waxa weeye waxay noqonaysaa meel ay ilaashan doono insha Allah waxaana si saacidaya trailing kaasana si saacidaya maadaama suuqa halka trailing ka uu ka sameeyay trailing waa la jibiyay shuruudaha trailing ba haduu jabo ma aha suuq waxa weeye inaad ilaa halka uu iska soo daadanayo aasi sugtid mar haduu waxa weeye trailing uu ku jabo trailing waxa weeye markuu jabo waxa ku xiga waa in zone kana lagu jibiyaa zone-kina waa la jibiyay maxaa sugaysaa marka retestigii koowaad baa sugaysaa oo waxa weeye ilaa halka waxa weeye in la gaaro anaga marka halka suuqa ka sugaynaa waxa ka sugaynaa taabashada koowaad la sameeyay taabashada labaad baa la sameeyay mar labaad halka in la kugu laabto insha Allah haduu la yiraahdo markiisa waxa soo maxaa ka sukeeya fursadda sale-ka suuqa hadda uu bixinayo inaan ka faa'iideysano insha Allah haduu la yiraahdo isagoo faa'iideysanayna ilaa halka waa bibis baa noogu jira 4 hour baan tagaynaa halkaas ilaa laga tagaya ilaa halka ma sugi karnaa darne waxaan sameynaynaa suuq muxuu ku jiraa channel ku jiraa channelka laftiisa harmeena ku trade gareyno halka maxay tahay halka trade line baa ku saarmay waa down trade halkaana maxaa ku saarmay trade line kale baa ku saarmay marka halka anagu waxaan rajeynaynaa meeshan waxaan rajeynaynaa in trade-ka la soo dhameystiro oo halka zone-kana loo yimaado Soomaa laakiin fursadda sale-kana ma dayici karno oo sale-kan waxa weeye wax harmeena ka faa'iideysano marka waxaan sugaynaa insha Allah haduu la yiraahdo in meesha la tago halka area-dan loo tago insha Allah haduu la yiraahdo ilaa biri kadibna aan ka soo sale gareyno maadaama ay noqonayso trade line markii koowaad la taabtay markii labaad la taabtay in marka saddexaad maadaama qaabkan saas lagu yimid in marka waxa weeye la taabto qaabka lagu soo dhaco halkaana loo yimaado kadibna aan buy gareyno insha Allah haduu la yiraahdo marka lacagtaana insha Allah kan la siwaaweyn weeye hadda waxay ku jiraa 1 hour oo kale waxa weeye meesha correction yar waa inaad ka heshaa 1 hour kan tagayna insha Allah haduu la yiraahdo 1 hour ka hadaan tagno waxa ku muuqda in sell risk hadda already suuqa ay structure u sameysanayaan inay saan waxa weeye qaab noocan oo kale ay sameystaan meesha la tago kadibna waxa weeye soo qaatid hadda arto waxa sameyn karnaa in halka ka soo qaatid hadii kana faceline break wax la dhaho wax correction yar oo 15 minute oo correction marka halka ka dhaco la soo jibiyo waa soo qaadanaysaa ilaa halkaasna waxa weeye si qurux badan bay u soo faa'iideysanaysaa haduu la yiraahdo marka lacagtaasna waa isla faanaan filayaa ilaa marka halka timaado waa sida dollarka aan ka sugayno insha Allah qaabka adigu saas in halka markii la yimaado kadib buy la aado balance awood uu dhaco zone-ka la jibiyo kadibna meesha correction uu galo kadibna entry kale oo waxa weeye buy
aan ka faa'iideysan insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo marka lacagta waxa weeye isha ku haya waa fursad aad u qurux badan runtii hadda halka ugu gudbo GBP/USD waxaan ku xijinayaa EUR/USD waan ku xijinayaa EUR/USD waxaan ka sugaynaa waa maxay EUR/USD waxaan ka sugaynaa waxa weeye هذا سي في عنو سي في رسان وحتى الدولار كان كسوينا أو كلا عمل الدولار كواحد كسوينا إنه باي إنه الدولار كسيل يرسيد لما يستروك إنه باي هذا يوريوس دينا وحويني باي لما يستبك إنه السيل سو هذا هذونا لونج تيرم باي هذا واسل إيجنا أيضا إن شاء الله دول هاي هذا وحن تجيا واسكت تريا وحن روين كوسو علنيا ليلة فريم كبرو أسبوع وحوي مركو سوق وحوي و لجاره أسبوع markii la gaaro waxa iska tirtir wax cusub sameeyso wixii asbuuc hore ku digaal gelin kadibna halka looga waa looga aan suuqayna insha Allah suuq inuu noo yimaado kadib waxaan fiirin doonaa insha Allah meeshaas suuq muxuu sameystay suuq hadda wuxuu sameystay uu ku jira channel ku jira waxa channel inuu ku cadeynaya laba taabasho sameystay taabasho koobaad taabasho labaad oo qaab correction lagu yimid marka waxay ku noqonaysaa trend line-ka marka halka laga soo socdo waa imbalance marka lagu soo socdo waa correction haddana waxa weeye waa laga soo socdaa imbalance baa lagu jiray hadda laakiin maxaa lagu jiraa waa lagu sii socdaa correction baa lagu jiraa imbalance lagu jiro marka inta marka heshay trend line-ka ah heshay halka waxa weeye trend line-ka kala halka dhigo waxa weeye halkaas u dhigo marka maxaa rabtaa adiga waxa rabtaa fursad buy long term aan suuya laakiin long term buy-gi waxa ka horeeya short term sell baa ka horeeya sida aad dollarka dhigayso ay short term buy ugu jiro asna marka halka waxay ku noqonaysaa waa zone aad u adag waxay ku noqonaysaa supply zone bay ku noqonaysaa meesha marka la yimaado maxaa sugaysaa in meesha marka la yimaado maadaama halkan waxa weeye suuq sameysanayo halkan equal waxa weeye mataqaana halkan qaabka uu ka sameysanayo smart money meesha uu ku jiro in meesha la yimaado kadibna waxa weeye la soo dhaco aad loo soo dhaco kadibna channelka la soo dhameystiro oo 1 iyo 2 iyo 3 ga waxa weeye la soo dhameystiro kadibna waxa weeye saabay lagu aado haddii marka mid baa jira haddii mataqaana kanal hadda seel afro Soomaa haddii ka waran waxa weeye biri ayadoo meesha la gaaray ma haddii seelka loo soo socdo haddii seelka wax yar loo soo socdo maxaa sameynaysaa waxa og tahay in waxa weeye suuq wali seelkii uu bayga xuka uu soo dhameystiran area zoonkaas waxa weeye dhiganaysaa zoonka halkaas dhiganaysaa halka markii lagu soo laabto oo waxa weeye test lagu sameeyo maxaa sameynaysaa ilaa halkaas ka faa'iideysanaysaa waa haddii seelka uu saa ku soo socdo tasigaas sugaysa ilaa halkan waa ka faa'iideysanaysaa ina isfahanay baan filayaa kadibna waxay ku noqonaysaa button within button awjeedan away 1 iyo 2 iyo 3 baa halka ka dhalanaya 1 iyo 2 iyo 3 baa halka ka dhalanaya waxaana middle section bay noqonaya 3 gaas la soo dhameystiraya zoonka demand supply zoonka baa la tagaya kadibna waxa weeye waa la soo dhaciyaa kadibna waxa weeye si qurux badan baa uga faa'iideysanaysaa haddii meesha kanalka buy uu furmo meesha la tago ka soo qaado sell haddii kale sell-ka uu soo socdo halka la yimaado buy-ga ka qaado kadibna short long term sell-ka soo qaado hadhowna waxa weeye markii halka lagu yimaado zoonka la yimaado wax badan baa loo jiraa buy marka ka raadso ina isfahanay waan filayaa marka hadda waxaan ku xijinayaa lacagta la euro NZD guys waxa weeye lacagta horta intaan bilaabin waxaan rabaa ogeysiisana in siiyo insha Allah groupka waxa weeye asbuucan dhalinyarada waa la soo wadaagay waxaan isleeyahay insha Allah course bilowdid market structure with zones koorsada waxa weeye bil bay soconaysaa insha Allah bishaas waxa weeye mataqaanaa qofku ma garanaysaa in gacantiisa lagu fariisiyo in waxa weeye suuqii tirada u galay waxa weeye la fiiriyo in waxa weeye koorsadaas oo dhameystiran la siiyo oo bil soconaysa oo waxa weeye qof suuqi fahansan oo qofku uu yahay hadduu qofku suuqi xoogaa ka fahansan yahay oo kale waa inuu fahmo easy bay noqonaysaa maadaama laba istiraatiiji isku isticmaalayo market structure waxa weeye with zones marka insha Allah waxaan soo dhigayaa description-ka lambarkayga soo dhigayaa WhatsApp-ka igala soo xiriiri karaan koorsadaas waxa weeye waxay bilaabanaysaa insha Allah waxa weeye bishan ilaa 20-ka meelahaas ilaa 20-keeda ilaa waxa kaliya 25-ka bay bilaabanaysaa arday kooban insha Allah waa qaban doonaa waxa weeye mar rabo dad badan oo mataqaana hadii aad isku wareedhaan insha Allah waxa weeye arday kooban ma rabo inaan qabto ilaa 20 qof oo kale 30 qof oo kale inaan qabto insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo marka waxa weeye uu noo diiwaangelintu way noo furantahay insha Allah dhalinyaro badan oo ila soo xiriiray way jiraan oo u baahan bishaas waxa lagu barayo waxa weeye waa scalping-kii oo suuqa waxa weeye aad 1 minute-ki ilaa 15 minute-ka ilaa 1 hour-ka suuqa waxa weeye kaga qaraabanaysid sidoo kale 4 hour-ki wax walba lagu fahansiinayaa waxyaalaha kale oo laga dhisay waxa kamid ah mataqaana in aad noqotid ma garanaysaa trader waxa weeye suuqa meelo badan ka fiirin kara oo sell-ka iyo buy-ga yarka ka faa'iideysan kara suuqa uu sameynayo marka insha Allah qofkii u baahan wuxuu igala soo xiriirayaa xaggaas iyo ma garanaysaa
WhatsApp kala markii aan soo dhigaya insha Allah meesha Telegram kana waan soo dhigaya insha Allah way igala soo xiriiri karaan sidoo kale insha Allah waxyaalaha aan qabanayno waxa kamid ah waxa weeye fannin talentiga bas insha Allah fannin talent accountska waxaan qabanayaa ilaa 5 akoon baan qabanaya ka badan ma qabanayo insha Allah haduu la yiraahdo akoonnadaasna waxa weeye waan insha Allah waan baasin doonaa haduu la yiraahdo waxa kan yaado ayagana insha Allah diiwaan gelintooda way furan tahay qofkii u baahan in loo baasiyo waxa weeye fannin talentiga oo nala soo xiriiri karaa insha Allah ayagana 5 akoon bas ma qabanayna akoonno ka badan ma qabanayna insha Allah haduu la yiraahdo marka guys saa ogaada asna waxa igala soo xiriiri karaan lambarka igala soo xiriiri karaan qofkii u baahan shuruudaha waxa kamid ah waxa weeye fannin talentiga qofka waxa weeye magaranaysaa aan gudbin doono insha Allah sidoo kale in linkiga uu iska diiwaan geliyo fannin talenti description-kaasna soo dhigaya insha Allah haduu la yiraahdo inuu iska diiwaan geliyo kadibna waxa weeye uu akoonkiisa waxa weeye noo soo gudbiyo insha Allah diiwaan gelin baa jira insha Allah la iska qaadayo kadibna waxa weeye in qofka akoonkiisa waxa weeye loo gudbiyo marka 5 qof baan qabanaynaa ka badan ma qabanayna insha Allah haduu la yiraahdo halkaasna waxa ka qabanaynaa casharada insha Allah koorsadana waa la soo xiriiri karaan insha Allah maadaama dhalinyaro badan waxa weeye aynu soo codsadeen in mataqaana aan dadkii wax gaarsiino cilmiga gaarsiino marka insha Allah si toos ah hadda u bilaabana shaqada haduu la yiraahdo waana la soo xiriiri karaan guys sidoo kale insha Allah waxa weeye waa saas weeye waana la soo xiriiri WhatsApp kana la soo xiriiraysan insha Allah marka hadda Yuri NCD baan guda galayaa haduu Ilaahay yiraahdo Yuri NCD waxaan ka sugaynaa waa maxay Yuri NCD waxaan ka sugaynaa waxa weeye waa qadan waxaan dhan liido deleted frame baa la joogaa Soomaa halka waxa weeye trail line halka trail line baa la soo jibiyay suuq trail line deleted frame haduu soo jibiyo ciyaar maaha waxaan ka sugaynaa insha Allah waxa weeye in maadaama deleted frame waxa weeye uu yahay in suuq ilaa halka uu noo yimaado insha Allah deleted frame marka halkaas 4 hour baan tagaynaa insha Allah halka waa zone halka deleted frame ka hadan ku laabto hal mar deleted frame ka hadan ku laabto zone kiina waa la soo jibiyay zone kiina waa la soo jibiyay wax walba waxa weeye waa la soo jibiyay marka halkaana sidoo inii muuqata deleted frame ka dal dheer oo rejection soo dhacay marka area-dii waa la test gareeyay kadibna waxa weeye canal sale inuu furmo oo la sii socon rajeynayna haduu la yiraahdo marka waxaan tagayaa 4 hour kan tagayaa 4 hour kan waxaan eegayaa insha Allah 4 hour kan waxaan eegayaa insha Allah haduu la yiraahdo waxaan ka sugaynaa zone-ki waa la tagay 4 hour ka waxa weeye marka bottom meesha kama muuqdo bottom waa inaan raadinaa 1 hour ka u jeedaan si qurux badan suuq wuxuu sameeyay bottom oo meeshii ku soo jibiyay bottom runtii aad u qurux badan bottomkii waxa weeye zone-kiisina waxa u jeedaan in la jibiyay baa u jeedaan hadda si fiirisan zone-ki xataa waa kaas last lower high u dambeeyay last lower high ka u dambeeyay inuu suuq ka dhaaqay ahayd laakiin ma la soo jibiyay lacagta active weeye insha Allah haduu la yiraahdo seel baan ka rajeynaynaa ilaa intaan ilaa halkaana waxa weeye ka badan ilaa halkaas waxa weeye waa 100 ka bib oo fastiga ka qabsay insha Allah haduu la yiraahdo kadibna waxa weeye waa la sii socon karaa haduu la yiraahdo lacagta marka seel baan ka sugaynaa insha Allah waxaan ku xijinayaa haduu la yiraahdo lacagta kulliga ayada waxa weeye 10 gaaran ka sameyn doona insha Allah haduu la yiraahdo waxa ka wada faranqeyn gaaran ka sameynaya isaga US statiba Euro AUD baan ku xijinayaa Euro AUD waxay la mid tahay Euro NZD waxaan ka rajeynayaa insha Allah haduu la yiraahdo waxaan dhawaan liidayaa waxaan tagayaa daily time frame ka waxa isweydiisaa waxa fiirsaa trendiga suuq waa maxay trendiga suuq waxa weeye waa uptrend trendiga suuq waa uptrend marka trendiga suuq hadaa heshay sidoo kale zone-kii waa inaa heshaa suuqa zone-kii suuqna waxa weeye waa kan waa halkaas kadib 4 hour ka waxa weeye 4 hour ka tag 4 hour ka marka maxaa ka sugaynaa insha Allah waxaan ka sugaynaa inta halka laga imaanayo insha Allah selkaas ilaa halka aan ka soo faa'iideysano haduu la yiraahdo selka marka si ugu faa'iideysanaysaa bay bay hadhow aadi doontaa insha Allah lacagta markii loogaas waxa weeye la jabiyo halka la yimaado zone-kan bay aadaysaa laakiin waxa ka horeeya sel baa ka horeeya selka marka si ugu faa'iideysan doonaa selka waxa ugu faa'iideysanaynaa insha Allah halka waxa weeye waa trail line baa ku saaran trail line baa halka ku saaran halka in ay noqoto insha Allah qaab noocaas oo kala ay noqoto waxaan ay iska yihiin middle section ay yihiin haduu la yiraahdo halka lagu laabto kadibna waxa weeye la soo jabiyo halka kadibna waxa weeye suuq saa uu ku aado kadib halka waxa ku noqonaysaa 1 iyo 2 iyo 3 ga suuq uu sameeyo kadibna halka uu bay ka aado marka inta halka loo soo socdo waxa weeye waxaan ka rajeynaynaa insha Allah fursad seel inaan ka helno haduu la yiraahdo suuq fursadda seelkaas ee baan u helaynaa 1 hour ka nigi 1 hour ka hadan tagno insha Allah waxaan u jeednaa
1 hour-ka trend line inuu suuqa halkaa ka abuurtay trend line in 1 hour-ka suuqa uu ka abuurtay marka waxaa sugtaa inta la jibinayo face line-kan face line baa meeshii lagu tegey face line-ka haddii la soo jebiyo insha Allah haddii la yiraahdo halkaa face line baa ku jira 1 iyo 2 iyo 3 yar weeye soo sameynaya kadibna waxa weeye halkaa marka la yimaado waa la soo jibinayaa markii saa loo soo jebiyo waxaa ka helaysaa tastigaas ka qaadanaysaa tastiga yarka baa ka qaadanaysaa insha Allah ama kan dhal awood hadduu kasoo dhex baxo waa sii qaadan karnaa ilaa halkaan waa kasii faa'iidaysanaysaa insha Allah haddii la yiraahdo guys waxaan ku xijinayaa yiri ayuu afantiya ma filayaa GBP ka runtii way qurux badan tahay fursad aad u qurux badan bay leedahay waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan haddii la yiraahdo daily time frame aan tegayaa daily time frame-ka waa maxay trendiga suuq waa maxay waan isweydiisaa trendiga suuq wuxuu u socdaa waa buy trendiga suuq waa fursad buy insha Allah haddii la yiraahdo halkaana waxa weeye waa zone halkaana waxa weeye waa zone-ka marka waa laga laabtay already si toos ah looga laabtay zone-kii halkaana waxa weeye equal low-gii yarka waa la soo jebiyey zone-kii waa la yimid waa laga laabtay trend suuqa waa up trend weeye halkaana waa u jeedaan taasay fiirisaan 1 iyo 2 iyo 3 caadi ah lagu yimid 1 iyo 2 iyo 3 caadi ah baa lagu yimid marka halkaana waxa weeye zone-kii waa laga soo jebiyey waa u jeedaan trendiga haddaa soo aadid labada fiiqdaas qabatisiid si toos ah waxa weeye loo jebiyey markaas marka waxay ku noqonaysaa halkan waxay ku noqonaysaa zone-ka asugaysid in lagu sameeyo retestiga waxay kugu noqonaysaa maadaama halkan ay tahay last lower high u dambeeyey lower high halkaas ay ahayd laga soo laabtay la jebiyey in lagu soo laabto kadibna waxa weeye buy ay laga aado lacagtan runtii aad bay qurux badan tahay insha Allah lacagta aad u ilaashada haddii la yiraahdo lacagta waxa weeye fursad runtii qurux badan oo waxay leedahay buy ah qofkii u baahan selka ilaa halkaas waxa weeye waa iska 40 bib ka soo faa'iideysan karaa 1 hour-ka hadaan tagana maxaa u jeedaan 1 hour-ka in almost hadda correction-ki la bilaabay halka haddii lagu soo laabto berri runtii waa fursad aad u qurux badan ka faa'iideysan karnaa insha Allah haddii la yiraahdo waxaan ku xijinayaa CHFJ way lacagtan waxa weeye waa fursad buy ah ka hadal ma laha insha Allah haddii la yiraahdo waa ka faa'iideysan doontaa ma filaya zone baa la jebiyey 1 iyo 2 iyo 3 hoos lagu yimid kadibna waxa weeye 1 hour-ka hadda tagtid waxa la jebiyey trend line-kii zone-kii waa la jebiyey retest waa lagu sameeyey insha Allah ayadana waa sii qaadan karnaan haddii la yiraahdo waa fursad runtii waa active weeye canal confirmation-ka xataa way samaysay marka guys aad iyo aad baan idin salaamayaa saa inii sheegayna waxa weeye golligaas waxaan ka samayn doonaa falaqayn gaara marka guys waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan waxa weeye fursadahaas asbuucaas sidoo kale waxaa inii sheegay in 25 bishan insha Allah ama 20 bisha aan bilaabi doono koorsada arday kooban aan qaban doono insha Allah haddii la yiraahdo marka waa nala intaysan waxa weeye aysan mataqaanaa aysan ka buuxsamin ardada xadidan aan qaadanayno insha Allah nagala soo xiriir waxa weeye WhatsApp-ka ama waxa weeye ama Telegram-ka insha Allah haddii la yiraahdo qofkii u baahan weeye qofka u baahnayn waxa weeye asaga lama khasbayo suuq uu yaqaanaa laga yaabaa filaya marka xagaas ay la soo xiriirsan insha Allah sidoo kale challenge-yada waxa weeye 5 akoon baan qabanaynaa fanni talent ah oo waliba guarantee waxa weeye 99% insha Allah in la baasin doono waxa weeye loo ballan qaadayo qofkaas laakiin shardigu waxa weeye inuu linkigan iska diiwaan geliyo oo qaato 25 ama akoonka 100 uu qaato kadibna waxa weeye uu ila soo wadaago kadibna waxa weeye uu isdiiwaan geliyo kadibna insha Allah waxa weeye waxaan isku dayi doonaa insha Allah in sida ugu macquulsan aan ku baasino insha Allah koorsadina way noo furan tahay diiwaangelintina way noo furan tahay waana nala soo xiriiri kartaa insha Allah haddii la yiraahdo usbuucanna waxaan rajeynaynaa inaan update noqono anaa xogaa waayaha iska xanuunsaday marka aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu